بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إلهي وكو شركة وضع شركة وضع نقدو الله الرحمن هو كو خير كغبي خير خير وضع عشان الله الرحمن الناس وبدي إيه صوماليات ميري كسويني بشدة صوماليات بقى وشان سلمان إن شاء الله تعالى عاو وحين كهل دونا نيكا صباح اسكالو ماريان. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. سودو هذا والعيال هذه اطمن من السلام يا وعبسلان جنتلمان. كل عيالك يا رايد دبو قاميلها اما تتكا كره حلو رسو كران لك سانو عبسلان انا هي وحن شعلنا برنامج عن صوت يا ريو او تتكا كل سومالد وانا اركي مر برنامج سقي يا عيال مربا وي عبد محمد حكم الله يعيسك. سوري سوري كره على هذا ولا يا عم كيبا تيرو كدعيو انا كان واخو دغالمين كيلو دجري حلالي حرمه ودرنا سان سومالي وان كان لوو تلاغ لوو ماغا دراي بيرت ليدادو اما بير سوري وتشاله كنت على بيرت لكن سي الله الرحمن كا جل فردوساك يا حرمه وانك على سومالي دو دغالمي فعل بلد كو سومالي رك با دي كو دو شبو دغالمي انا كا ماشي ليدادو وتشاله ku sagal boqol ee free lixdankii xaaladan waan ninka loogu magac daray goobta ku taalay ninka gaalada iyo balaayada isku urursatay muqdisho ku taala oo nin de wuxuu ahaa soomaalidu dee qabiib iyo wax sajanay hawiyaha uu ahaayo kulle hawiya wuxuu ka habar gidiran mu ahayn xawaadana mu ahayn mu ahayn abgaalna mu ahayn wuxuu ahaa walaalayaal soo xidhanta ceel bur meesha la yidhaahdo xitaa kuwan ra-iisul wasaarana mu ahayn walaalayaal iga hadla hadalkaas ay ku soo kori doontaan xaalada calankaas uu dagaalamay markii dagaalka lagu soo qaaday maasha allah oo calanka meesha ka taagan uu yidhi walaal kuma tiriyo markaa anigana calanka dhabta ka dhacay iga hadlay hadda hadana cadsanahay calankan waa la wanaajinayaa oo calankan kor baynu qaadaynaayo dawaa sumadeena gudiya sawrcina gaarka walaalyaal gaabshaama mu ahayn miyuu waa wala aan ku warniyo toronaha iga hadlay hadda uma khaldaye laakiin wadani soomaaliya inagama taagan hawiya hawiya wadada wanaagsan oo maasha allah geysina daro soomaalidu geesin laakiin saaxiib soo socod doontaan oo xaalad uu ahaa geesi soomaaliyeed oo ninka aan qabo dagaalmay uu ahaa ee caan ka kii ilaaliyay inuu koo ku dhacba walaal baad haddana ma dutub loo ahaa Allaah ya Ciisag Maxamed Roble qabyaaladiid Allaah ya Ciisag Allaah ya Ciisag walaal free free dhalay walaal ninkaas uu run waa dutub loo ahaa walaal billaahi ma fudhasho soomaaliyeen dadka soomaalida isku wadamid yihiin oo walaal yihiin oo maanta gadadweyn bay qaadin ku leeyihiin oo waxnu caasa wajaalo ku dagaalamay 1946 nin dhawiyaad dublaab ah calankaas uu dagaalamay oo waniki arab study and new mama arabiya bay heeyday war cadu birma hay la dagaalama calanku ka dhaqaaq wayba ciidanka waxa halka Soomaalidu dib u guranaya oo dib u dhaqaaqaya iyo ciidankii cadawga Itoobiya ka fara badan oo meeshii ka soo xiyo wajaale wajaale beerta wajaale dee ciyaalkii reer ma booga waxa ma garaneen tabanow xur calanka ka dhaqaaq maayo way marka ciidan la jibiyo ee cadaw jibiyo da calanka ay qaataan calanka ay ka tagi maayo bal uu fiirsada maanta waxa la oranayaa walaal dub loo haalaha akhraamayo la hadaay een oo de wehwiyum hawiye walaal daroday saaqiyo urxan weyn iyo degli madhafay Soomaalidu waa isku mid iyo qabiil kasto Soomaali dadka Soomaalida walaal mar hore wanaagsanayna imka qabiil qabiil laga dhigay mana kale tagayno Soomaalidu waa mid oo walaal habashadu ma doonayaan Soomaali Soomaali ma jecla dhulkeenay laakiin doonayaan dulka Soomaaliyeed ay walaal habashu duuniyan adigana kuma jecla qabiil Soomaaliyeedna walaalayaal iga raali ah Mahad Xasan dhimantiin boo aan salaamayaa qora Cali Garina walaal kamay lumina waa nimin hawiya hadda dana Cali Gariba hada Cali Gariba waa Soomaali ma Allaah yaa isku Soomaali aa horta intaan la dhigista intaanan barnaamij shafar badan bartan ku hayo waa Absalan Jitalman niyaalayaal baan meelaha ka shubaya berbera waxana wadani ba kana wax war berbera Soomaali ba no shar gree billahi alayk berbera am xarna ma bixin karo imaaraadna ma bixin karo isaaqna ma bixin karo berbera Soomaali ba garanka Soomaaliyeed ba waa kuwa meelaha walaalayaal meelaha ka shuba wax noocaas ayaa yiraahda berbera niicda kuurigi wallahi berbera Soomaali ba boosasana Soomaali ba garanka Soomaaliyeedna ra-iisul wasaare Xasan Qare free free dhabay imkana waxa ku wajahay meesha yiraahdo Washington waana marka waxaan idin tusi doonaa bal inaan TO ay iyadana aan wararkii BBC tan yar ila dhageysto inanta nacimo qoronay Soomaalidu wax dhana inanta aan loo duciyo ha loo kaco laakiin se maalin dhugul markay maxkamada keenaan insha Allah taala macal hay'ada caalamiga ah ay ku soo diin doonaa
خيرتنا رجاي ستاي ومالين سلاسة لحدة بيشا مارج ساعدة أفريكا دبارينا والله بدي دهور نمو بورا وراركان إذا عدا دهور نمو يدين كوهينا وحكم إذا سرقال سرو قرمة دميدو بي كتير سنو شاقين عن حسوقي رو إنشاء لغو هاي يولي شوكسن سوماليا ومعلولي سوفو تسارتي لندن بالاقة كشيرا ياسدي وحلوغة قبن لها سوماليا نو قبرها لابورا محكمة سو تاقيسا ورد حقوق الإنسان كاسا دليلي حفيظك حلالين في الميلوح وقصوه لما قوله بقية الله حيث أعطاك لكن معان حبك أي مرتين دعوتو تيجي إذا ما عام مدى عن دودة تقبنا مدى عن دودة تقبنا وحبه إناني ملك غريب السحا هكي إن إعمال الله بصوى يا ذي أولا الصاحرة صواب تلاعين وحل وحي ساوي هاي أهل جيدة عبرتين ciidamada suuriya oo la yiri sun kiimika bay ku rideen bariga quda wararkii ciyaar ahaan iyaguna meesha ka maqnayd soo saaraha barnaamijku waa xasan Allah ay ciisa soo saaraha barnaamijka noo cabsanaan jirtay ma wada arkaysan kuwii way diideen walaal inantaana xeerka suma qabanayo barnaamijka caawad ku saabsan yahay prime ministerka ra'iisul wasaare xasan cali khayre inuu na faafiyo walaalayaal video kale noo nidinahay insha Allah taala oo ku wajahan meesha la yiraahdo Washington oo kaga hadlayo arrimaha noocaas oo kale insha Allah taala arrimahan shirkada yar ee hadashay sidoo kale professor Talha oo isaguna maanta hadlay Alaha Daayo oo sheegay in arrinka DP World baarlamaanka Soomaaliya loo deenayo insha Allah taala seen la soconaa baarlamada aqal ee Soomaaliya golaha sare iyo golaha aan leedahay Allah mustaan walaal ee meel dhukeen iyo golaha baarlamaanka shacabka 19 bishan ka fadhiisan doonaan sidoo kale waxyaabo aan la socon baa jiro oo meeti ay nimankan hargumaysay hargeysa ka taliya IBN oo ay Mr. KBN meedka soo ku asna 300 sanadood oo ujeedkiisu ahaa dabcan walaalayaal sala socotaanba mar hadii meesha ansaar wax leedahay oo anfir waxay waxa soo yimaadaan dad dhulkun baa lagu yaran doona sidoo kale waxaan idin cadeyn doonaa qodobada United Nations ka ee qodob articleska article 1 iyo article 2 of United Nations status clearly the territorial integrity of sovereignty of a nation state iyo qodobada qeexaya in dal kastaaba uu xaq u leeyahay arrimihiisa adeeg tahay badda cirka dhulka arrimo noocaas ah iyo sidoo kale waxaan rabaa inaan bulsho qaar ay iyo meelaha la soo istaagay iyagana u cadeeyo nimanka lehda kurdida oo 300 oo sanadooda cayaaf lagaado waday hadii cayaaf lagaado lagu gaarayo horumar lagu gaarayo hadii cayaaf lagaado ictiraaf lagu heliyo dowladmo lagu noqonayo kurdiba ku heleed qodobkaasna waa qodobaan caawaydana aso qaan doono sidoo kale waxaan ogahay oo alaawada socotaan ba United Nations ka qodob baa jira ku qoran xeerarka United Nations ka inaan dal muslima la doonayn inuu ku soo biiro United Nations ka oo fowd yeesho kuwana way iska xiqayaan hargeysa meelaha qabiilka doonaa noqdan wadan aan noqdan u ciidaha noqdan qabiilada ku reegan waxaana noocaas ku reegan dal laakiin kristana oo dal muslima ku deegan iyaga in si yar oo fudud si diin doono tusaale waxaan ku soo qaan doonaa South Sudan sidoo kale Hitler rabanaasna in yar idin ka soo qaadan doona waxaan kala toga tusaaleyn doona wajale meesha la yiraahdo ama gabiile oo waxaan ku doodayaan in yar intaan barnaamijada galin walaal horta waxaan tusay bal inaani berbere qabiil gaar lahayn warunta walaal hadii ay wax lagu helayo Ahmed Mohamed kurdida ay horumar ku keen lahayd kurdida inay dowlad noqdaan iska daayay iyagii ba shan dal lagu daray waxaa lagu daray Syria bad Iraq baa lagu daray bad Syria mar English tooyana Suuriya bad lagu daray badna Iraq baa lagu daray badna Iran qaar mi biina Turkiga hadii 300 sanadood bay caywadeen iyo aflagaado iyo qaa adar qeyla iyo buuq waxaan idin sheegayaa kuwa Soomaaliyeed wad waa Soomaaliyeed waa maxay waan in badan baan u digay oo iga badbaadi waayay xaal ugu dambeysa waan ka hadlayay inay roob bidaar soo yeeshay isagana caawana oo bidaar leh oo al-cadaalay wax ka hadla caawa isagana waa habeenkii labaad aan duristay waa yara dhageysanayn wax mooday inay hurtaan maqanahay nin baa kismaaya ka soo wacay dibadda wuxuu yidhi war maxaad ka hadlaysaayo arrin buu kala hadla dibadda wuxuu yidhi wariyaa adu maada heer Soomaaliland baa reer geysaad guna waana jirin waana sii galgalan waana soo galgalan malaa markaanu ku yara buunbuuninay intaan annaga wax naga qaadsa weliba halka bidaar ee nolosha fursana saayo cadaaladu ma isaa qaal albay cadaaladu ma ku fursaa inaad isaa qoro ku soo koobnaad waa Soomaaliland isku taado qofka ka soo hadla number heer sanaag baa taa de sanaag waa Soomaaliland adar Soomaaliland yaa soo ta kalama yaa waxaaba adar anigu caawa dad la doodi karo sidoo waa sax laakiin anigu qaabkan u dhigtaa ma aha qaabka ciyaalka de fiigu raadiyo ma dhigto ee sidoo dhuban u dhigtaa
qof aanu ballansanahayba qaab kale igu soo gara ciyaalka anigu uma joojiyo ninkan baan isagana yar dul istaagaya beejkayga waa idanbeeba wuxuu moodayaa inaanu waxba nagama qarsoona miidiyaba waxaan ugu jirnaaba anaga cidna lacagnama siisaba ninkan hortaale cadaalad yidhaah waa reer geysa reer geysana run haddii laga hadlayo garasho dheer ma laha maba lahaba waa ciyaal xaafad bay ku dhaheen midaa fartan jir oo bidaar leh oo kan ka weynoo kunto jir bay ku dhaheen waa ciyaal xaafada wax noocaas ninkani wadani buu taageera markuu wadani taageeray dhaqaalo fara badan baa kaga baxay waan dul istaagaya caawa adar idinku adu waxaad ka heshaa malaa youtube samay walahi inaan weligii youtube samaysanayn imkaamintaan ka maqnay facebooka waad facebooka soo gashayma allah raxmaanka geesigaygii labaad sarsarkayga midigii saaxiibkayga koobaad allah raxmaanka haydaay cabdifatax badri oo geeskeys dhalay oo hal abuura malaayintaanu maqnay imisaan noocaaga soo kale khadkaba ka saarnayba waadna imkaad noo soo gashay social media ninkan hore ma u taqaanin soomaaliya hore ma u arki jirtin cadaaladdu ma markuu kulmiya meesha qabsaday ee jeegaantu qabsatay ayay cadaaladdu bilaabantay mise awal hore bay cadaaladdu soc cadaalad darada ma imkaad ku hambibirtay ilaa yowmilqaami baanu ku hadleen olahayn war cadaaladi ma jirto oo cadaalad meesha la yidhaahdo hargeysa yeysa cadaalad ma keenayn adna isaaq baad noo sii kale ku guraysaa waan habeen kastaba kaaga digi inaan kulayna war ama soomaalinimo kusoo biir ama adeer adiguna nagadaa niicdan iyo waxaan la wareegaysin iyo somalilan iyo ma waxaad ka soo hadlaysaa ma jubbaland baad ka soo hadlaysaa ma kismaayo aad ka soo hadlaysa qofka soomaaliga maanu xaq u lahayn berbere maanay soomaali lahayn hargeysa maanay soomaali lahayn maanay burcad soomaali lahayn xagaad orda iyaga la soo safo ujeedkiisana wallahi caawa halkaasaan idin soo dhigaya ujeedkiisa horta kow wadani buu ahaa walaaleel ka soco ka soco inaa xayawaanka adeera nala soo garan kaasuna waa mid habeen isiyo niic oo ka sheekeeya wallahi inaad habeen dambe igu jirin yaa xayawaan ina almunaafiquuna lakaadibuun maalin kasta jeegaanka adhood haba ku dhintaan halkana iska daa ilama soo gali doontaan qaar ku yidhaahda jeegaantan ka soo cadhooda oo silaya ha la caayo saan muuse ha la caayo waxaan ha la caayo wallahi inaanay dhici doonin yaa munaafiq yaa kadaab soomaali haddaad tahay calanka soomaaliyeed yaad uga soo cadhoota anaga calankeegu waa kaa waanu soo qaadanaynaa goortan kusurhayna niro maalaacyo odhanay jeegaantan ka cadhaysanba kula soo kale yaa kadaab yaa naga yaa naga ahayn maxaayto yaa naga soomaalisan haddaad shalayto haddii cidra qabsan laana saasumaad soomaali u caayo yaa munaafiq kadaab wallahi ma inaana isu iman doon oo reerkaygana habar jana iyo saacad musanaad ugu diri doonan iyo munaafiqiin munaafiqadaad wadaan ina laa cadaaba lakaadibuun maxaa harti idinka galay harti baan ka hadlayaa warsangeli baan ka hadlayaa waxaanaan ka hadlayaa warsangeli waa niman hartigu iyo daaroodka iyo daraawasho waa nimanka usoo dagaalamay waxaan aad ka hadlaysaan somalilan maysaaq baa leh berbere maysaaq baa leh naga bax adeer oo yee fetel yaa munaafaq naga dhex bax hanala soo galin inala xayawaan iyo xayawaanka la waayay habrnis caytamayso unbaa meelaan kula imanaysaa iyaguna waxay kula imanayaan ee dhulbahanta adeer waa daraawiish daraawiish horta ma taqaanaa hargeysa malamaa daafine annagaad kii xiirnaa hadduu soo bixinaana waxa oran lahayd ha la caayo soomaalida ha la caayo waxaana lagu sameeyo wallaahi oo bilaahi hadda halkaa igu soo gashaan kadaabiin munaafiqiina bay tahay macaakiinna soo xiirtay kaa soo xiirtay ee muu soo xiirina bidaarta lehe nacab maxaa la yidhahdaa waxaa la yidhaahdaa liibaan al cadaalo la baxa waa soomaaliyana caawa warkiisa idin siinayaba wadani buu ahaa ingiriisku ku nooli dhaqaalo fara badan buu wadani ku bixiyey walaal waan isdejinayaa ee waxba halkaa ay soo doontay oo berigi hore waxay ugan jiray geesi baa tahay wallaahi qofka maalintan xaafadeeda isaysanay igu dhahda geesi baat maalintan dad kale isaysanay geesi baata igu dhahdana anuma inaan waalinibaad moodaysan waad ila socdaan wallaahi waxa blog baa kuu qoran orod liibaan u tag iyo xayawaaninta u tag waa mid halkaasoo abti waanu kaa xishoonayna habrinus dhextaan nagama xigtin annagayna dhaleen si gomanimo loo hadlo habrinus oo dhan abtigay baa ugu fadhiisan ninka ka soo hadla burco ee la yidhaahdo hebel cuna cuna ayaa la yidhahda waa nin ree cabdixirsiya waa abtigay kaasaa wallaahi ugu fadhiisan adeer aniguna haba maxaa dee anigoo reerkee ka hadlaya soomaali reer nin iska daa qabiilo qarankeena idil qolyar baan haystaa markaad nin kastaaba qabyaalad ku wareegayo calankan yaan looga tegay markaad nagu wareerinaysaan muuse bixi baan uga tegaynaa iyo jeegaan somaliland uga tegaynaa kan yaan uga tagta kani waa miyaan sumadeedii ahayn ma qabiil baan uga tagnaa walaal jamiila aad iyo aad oo fiicanta allah ya cisi laakiin idinka laftigiinaaba wareersano noocaasaa dhegaysanaysaan oo masaad intaad halkano waxaano wallaahi waa qabyaaladaystaha koowaad
يا بالله يا الله انك لهذا الليبان العداله انا ولا سوقن وقبيله ديست نمبر 1 حنون با كجر لهذا سومال لبان ولغنا هرغي سمودا واي ارغ ما رتو دير ميقن قبيل كلم ميقن وحو كهلا قف بالا سوهل يم سورين نيو مو واحد قال مر هي سنك بات ها هي سنك ودوا سومال لاني مسكر الله سوهل يم سورين لا سعان بس كسال لسا ها تلا سعان ودي سول وا ورليا كدغي انجريس مدول بنولين انجريس مدول بادر نولين مي انا دول كيك انغو انغو تشوغنو سومالي مينا نولين والله هو قبيل ليست نمبر 1 عاد عاد سو دخ جليسينا وحو سو جليسي او والله او بلاه او طلعه سوشيال ميديا سو غري لاك فر بدن باك بحد او وحو دوني انو يراهدو الله مستعان وملا حلو ديبو نيكل يراهدو ادير كيدي ولي ميا درتن سومالي الى نين بدن بو سوشيال ميديا كوتري اسوغو ولي كهاليا منافق كوبات ولي بو سوقي سوسه منافق فتال كا اي سومالي اودن اسكو درا امركي حتا كونفور لا جوغي naga dilooyinka uu jikku keen jiray ninkii loo dhinjiray moorkaniyo waa deerkii ninka la yiraahdo Faisal Awraab isla maanta inta halka noo soo fadhiistay kunaysa waxaan la qaadanayaa cadaalad cadaalad maxay Faisal Awraab oo munaafiq koobaad ninkii loo dhinjiray waa Soomaali Hitler loo dhinjiray Hitler ee ahaa ee ahaa Jarmalka ahaa ayaa su'aal la weydiiyay waxa lagu dhigay Hitler oo dunida ayaa ugu doqonsan yaana ugu nacaysan noo sheeg bidoo waniki taa askariga ay ummada wala dagaalmi jiray maanta nin aqoonyahan ba ka hadlay dabanna wuxuu waxa dunida ugu nacaysan ninka dalkiisi oo la bixinayo Ibrahim Mubarak dawla sidii kale u dhigay Ibrahim oo Allaah iyo Ciise oo soo gaman lahaaba iyadoo sidii kale waxan ku dhay dunida waxa ugu doqonsan ugu doqonsan walaalayaan runta la soo sheegay social media aan maanta wuxuu noqday meesha ku dhay laga wada dagaalamayo aniga ina yar ima soo gaban doono hay'adan baybay hillarba ninkii horta wadani baa dhaqaale farabadan baa wadani nimanka kaga baxday waa xisbiga lahaa wadani xisbiga lahaa wadani dowlad Soomaali waa maamulkan hadda gumaysiin waxba yana noo kala qaadan wadani iyo kulmiye u cidii kadib imi kana filin kan wuxuu u keenay wuxuu isleeyahay kulmiye aad kaga ruuxatid dhaqaalihii ka baxay ee wadani kaga baxay ee heeraysnaa ee qabiileysnaa ee garxadsaysnaa markuu ku guuleysan waayay ee uu soo bixi waayay garxadskoodii iyo wadanigii ayuu inta social media iyo software iyo Facebook ayuu wuxuu ku wareegayaa inuu ka hadlo jeegan baa waxaan u santay Soomaaliland waa sidan runtana uu ka barbar in badan waan u dignaa aniga Ibrahim kale ahdo walaalkay Ibrahim Cabdi Cabdi garabkayga midigna ninkii wax la buufin jiray oo yeeray aanu sanayay uu soo duceeyay Cabdi Cabdi masquran isagaan dunida baa ugu jecelay waa gees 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 dhalay weeye Cabdi Cabdi ya ka xiga budle afreela tag saaco abdulli gaas uu ka hadlaa wuxuu ka hadlaa jeeganta kale xiga ka jirta ya kale waniha baama jirtaana weeg anigu ninka geesiga ninkaasan waqan uma aqaan laakiin ninka qabiilad ku wareegay waliba waxaan dunida awaan oran ugu jecelay yemi ninka loo jiray maxaa ku jecelaa in yar bar caawad in sheegay aan ku jecelaaday allah ha u naxristee abdiqaadir xirsi yemyem isku qabil limini waxaan ugu jecelay wuxuu yiri Soomaaliban san ku neefle ma ogoli inuu iga sarreyn karo waa waxyaabaha aan ku jecelahay ninka leeyahdo Allahu musta'an Allah rahmaanka jilo firdowsaagi mana ogoli in waxa lagu sameeyo waa gabeedii san dhigisto okay ninkani walaal markuu wadani guul dareystay wadanina dhaqaale uu celin kari waayay dabana wuxuu sidii qaab aan lacag ugu rusatid nimankan leeyahdo kulmiye ee mafiyada aad samayn sido social media tabana fariir koodan bu soo qabanaya gurbaan toornaya war ma Soomaal gurbaan ta Soomaaliland waragi darawish sonay ma Soomaaliland baat waxnu as adar war kula socona oo aanu ka shina oo aanu ka horaynaba horan waxaan anagu uga gudubnayba walaa burcay walaa hargeysa qabiile ba isaaqstan baan nado horan uga baxnay ama horo soo bax ama nooga bax social media aanad qabiyaad dowlad soo gashay ila ka wala soo galayso maxamed xaash waxaan loo sabay samsam baa halka loo sabtay عبد الرحمن عين رايم سو غوري وارغي سكدست ميانو لا قادان ني كيلو دون جيري ان ميانو قيبتي سقادانين فيصل على ورابو ادير كاي ميانو قادانين ما كاديش ادير عداله عدال دباتي مت هيد عدالي كاسواكا ارغي سنو خوين يمكن انو كلميه كو رسدون
xoogaa yaroo lacag oo mee xil xil buu ku urursanaya. Waanu naqaanaa isaaqa noocaas oo kalaa. Hadar anagu waanu ka soo baxnay waxaan ka hadlaysaan isaaqana waa nicid anaga ma qaadi karto. Waanu naqaanaa qof runtu meelaha ka qayqayliyo maalinta dambe loo yeedho ilaah maa xil loo dhiibo ma lacag yar la siiyo markii aad erday haysteen ee meesha haysteen maangaa baatee 900 oo jeer bay nala soo hadlay. Way nala soo hadleen ilaa caalima reexaan oo iminka daa nala soo hadli karaan waanu kadibna nidhi waa maxaad u baahan tahay cabdisalaan jidal maa cabdisalaan cabdiraxmaan aadan waana maxaa sidan aan ku anagu qabdiyadeedu waa soomaalinimo wallahi inaana kaa qabiil ugu tegin qofna uga tegin qabiil gaaran inaana haysan isaaq reer gaara wallahi haystaa inaana jirin walaa habar jecelaan ma haysan saacad musaalan isla kan waxa kaa leeya qadiyada guud isaaqna berber ma laha hadduu walaal isaaq berberi leeyay oo aanay soomaali dakale aanay lahayn markuu sayid maxamed cabdilla xasan uu ka soo degayey berbere ee uu lahaa war ee cashuurta la weydiiyey sayid maxamed cabdilla xasan ma wuxuu yidhi meeshan isaaq baa lahoo waa nuga dhaqaaqayaayo isaaq keliya baa leh mise wuxuu yidhi sideebaa cashuur laga qaada waa kii ka dagaalamayay maxaad uxusu weyd sayid maxamed cabdilla xasan meelanu soomaaliya ahayn okay marka inaguna aynu ingiriis kala ahayn ingiriis ingiriis maxuu ahaa daraawiishtuna ay lahayd oo iyaguna daraawiishtuna ay ingiriiska la dagaalamayeen daraawiishtii iyo nimankanaad maanta caawa leedahay cayn baan u hadlayaa sooliya sanaag adigoo aaminsan qadiyadan gooni goosadka ee maalaya cadhiga war waa kii xanuunsanaya isnaalkan inka soo dhex galay ka dhufo ka dhufo nooca xanuunsanaya ima yimaadaana oo qabiilkii waxaa ka sheekeeya maxay daraawiishtu ay ugu dagaalamaysay berbere haddii qabiil gaar lee may daraawiishtu maxay ugu dagaalamaysa maxay daraawiishtu diyaaradaha loogu soo duqiyey daraawiisha ingiriisku maxay isku qabsadeen yaa yidhi isaaq baa keligood lahoo ka talin kara waddani baan ka talin karin wicid baan ka talin karin waxaan ka talin karin niic odhan maan ka talin karin wax shaqaynayana adeerayaal maaha joog sayidku markuu berbere kasoo degay ee uu diiday uu yidhi war adeer meeshana soo berbere maaha haa oo cashuur badiga doonaysa waana magaaladeedii berbere ee uu gaalka ka diiday caddaanka ee gaalkay soo jiireen in yar markuu dekedii kasoo degay oo cabaar socday buu inan yar oo meel ku ciyaaraya buu soo ku soo baxay waa sayid maxamed cabdilla xasan allaha daayay mid doqona baa iminka wax ka sheegayaybo dee doqonada nacasada iminka nagu soo farabatay oo mid laado guri baay baa nagu bixiyey guri barwaaqey ba dadku dhalakaan guri baay baanu aqaanay inankii yaraa kuuhi adeer magaca masuud john baa la yidhahda baladugu fiirsada masuud machon haa oo berigi horena maxaa lagu odhan jiray masuud maxamed baa la odhan jiray markuu sayidku saa uga dagaalamayay ma isaa buu ahaa sayidku mise adigu xaggaad u leedahay berbera iyo niic iyo somalilan waxaba uu diiday aniguna maanta waan diidanahay ninka diidan oo dhanina waa kuwan aa daraawiishay idinka gudhina maa leeda khaldi kara maadhi baa tinaada qulquul kamaal baxo ina yar oo kale sii jarayaba wallahi ilaa caawa waan la socday wuxuu moodaya anigu facebookyada waxaan ahay waa cabdisalaan gentleman oo taraasida marba meel baa kasoo galaya qaar daraawiisha baa la soo hadlayay xuquuq baa idinka maqan wax warabta waxaniba meelay qabiil ahayn idinka qudhiiniiba maangaa midhaxta noqdee wallahi idana daraawiisha sax leedahayn dhulbaanta intiinan maanta social media ku jirtay intiina meelaha waan aqaanaa rag adadag oo dhulbaanta oo fariida oo daraawiishta saxda waan aqaana laakiin markaa adina yar waa la cadaalaya ka sheekanayan ku odhanaya ma laascaan baa kasoo jeeda haa laascaan waa somalilani gaalkii cadaabaad ka diiday ingiriis baad ka diiday xageesu bahdilaysaan maanta u leedahay xuquuq baan naga maqan oo isaaq baan weliba muuse saamiri baan xuquuq ka sugaya maanu idinka baxnaa social media iyo meelahaas oo dhan baan idinka baxnaaba adeer hana ceebaynina ceebtana haddaad idinku dee isdhiibteen anagu somalilan dhibin hana isdhiibina ninka waan ogahay fariido fara badan ibraahim oo walaal sidii kale maa dhigan wallahi ilaa iminkadaa ibraahim kana iga soo garaacaysaa yaa ibraahim ibraahim mubaarak kana iga soo garaac walaal allah yaa cisig caawa ibraahim mubaarak isagana cabaar baan dhegeysanaynaa insha allahu tacaala waa midig waa saaxiibkayga koowaad aad iyo aad baan u jeclahay walaalayaal ka soco ka soco adeer waxaanu soo cabnay iyo niic nalama shib jeega annaga adeerna waxaa nala soo gelnay qabyaaladoona ka sheekaynay ibraahim mubaarak nagana soo geli doona ingiriis dhalaanoo bay odhan jireen imuu talkii baan kaa odhan kadaa bay odhan jireen wax noocaasay odhan jireen halka sayidkii nimankii la socday ay kaba dagaalamayeenba oo ay dagaalamayeen adan markaa yaa idinka qaaday waxa noocaasa
barnaamijkayga waa la caawa waxa kala ku saabsanaa oo aan doonayaa in aan sheego prime minister kenya ra'iisul wasaaraha xasan cali khayre oo isaguna ku wajahan meeshaada washington professor dalxa oo aan isagana leeyahay allah iyo cisig oo yidhi arrimaha kor uga baxa lagama hadli karo arrimaha la yidhaahdo db wall oo waxa ka hadli doona barnaamijka baarlamaanka soomaaliya uu yaalla baarlamaanka soomaaliyana insha allahu tacaala arrinkaa way soo gabagabaynayaan waanay adar demcal iska da adigoo waxaan soo qaban kari waaye ibraahim baantesoo adigu haddaad siro dhowan ma dhigto wey soo dhowey mast ibraahim alo allah ya ciisag allah ya ciisag waa saaxiibkiigii koowaad isna ibraahim aad baan kuu salaamaya barnaamijka waa la socota baan filaya saaxib soo dhowow waan ku jiraaye ummadda soomaaliyeed iyo adiga ba horta waan islaamayaa guddoon sare lifekana iska bakti u walaal adigoo maasan okay waayahay taariikh yaan ibraahim baa inoogu jira oo wax badan iga waaya aragsan dabcan oo dabcan saaxiibkiiga koowaada guri baay baynu ka hadlayna walaal caawa waxaan kaloo ka hadlaynaa sheekadan ciyaalka lagu xusuusay ibraahim ma maqlaysaa si fiican ku maqlayaa walaal sheekadan cuuqdadaysan ee cunsuriyadaysan oo aan weliba caawana ka hadlay oo caawa dhan daawanaya walaal intaan kaa maqnaa dabcan markii horena waan isla waaweynay saaxiibka cabdi saaxiib odhana wuu ladanyay waanu ku soo salaamayay caawa dhanna waan wada hadlaynay bal yar baan leeyahay adeer taraawiish waa nimankii lahaa dabcan hore ugu soco hore ugu soco ibraahinow caawa niyaro waxaan arkaa inta badan isaguna walaal shacabkaygaa soomaaliyeed xalaashaabaan la hadlayaa cabdisalaamow iga horbayd haye fariid soo dah ummadda soomaaliyeed baan la hadlayaa walaalayaal horta ninkani guri barwaaqo maahe waa guri balaayo guri balaayo guri baay sax waayo waayo waxaa la taaban buu taabtay fariid ummad soomaaliyeed hadraawi iyo allahu sacab daariya iyo nin kasta oo gabya iyo sangub iyo sayidkii dee halku dhig buu inoo ahaa waar taariikh aynu lahayn ayuu ahay sayidku oo inoo taala waar ninkaasi nin qoob buu ayuu ku istaagay insha allah biidnillahi tacaala waxa weeye dee waxna wuu ka heli doonaa waajibaadkeed uu ka heli doonaa annaga taariikhdu waxay isu kaya muraysaa nimankaa ka buuqbuuqaanna laakiin buuqa yagu dhaaf buu dawo uu yahay oon ku caafimaadinaa waa qodob qodobka labaadan idiin sheegaya ummadda soomaaliyeedan lala wadaaga waxa weeye weligiinba isxaya weligiinba soomaaliya isxaya war ma ilmo la qabanaya hadalkayga ummadda soomaaliyeeda dee qabaa'il baynu isu haynaa oo dee qabaa'ilka ilaahay baa qabyaaladii naga dhaliyey oo waxbaan isku haynaa laakiin walaal walaalayaal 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 carabi inama ogu qabyaaladeenna iyo waxay na haystaa carabi way noo soo dhigatay ethiopiana way noo soo dhigatay sax marka ummadda soomaaliyeed waxaa la wadaagayaa caawa oo ciilku ilahayaa cabdisalaam adiga ummadda soomaaliyeedba meesha walaalo berbera haddii la qaato oo waayaheema boosaasaa la daynayaa no may waxaa la daynayaa beledweyne waxaa la daynayaa buuxa kaba ummadda soomaaliyeed meel walboo la qaato inay isku mid ka noqotaa loo baahan yahay dadka reer uk waan cambaareeyey marna codsi baan u diray marna waan cambaareeyey sax mar waan cambaareeyey waxaa nidhi reer uk gaasna way soo dhaweysaan sarifsakiina way soo dhaweysaan sax laakiin annagu waxaan idinka baryaynaa mudaaharaad yar oo soomaali loo soo baxo dekadaa berbere lagu badbaadinayo sax si fiican berberena waa la qaatay waay ibraahim ibraahim halkaa hal su-aal baan kaa weydiinayaa walaal berbera adigu maxaad qabtaa berbere ma arrinkeedu ma qaran buu yaallaa ma qoys baa leh ma qabiil baa leh waxaan dadka qaar ay ku talabaad saad u aragtaa walaal xisbiyadee ree hargeysa iyo burcayo meelaha ka jira ee maanta isku riixayay ciyaalka uma joojinane dee siyaasiyiinta nacasyadaahe wadaniyo kulmiyo wicido waxaa ka hadlaya saad bal arrintani cabdisalaamow aad baad u mahadsantay balkiiba boqol su-aashaadii weydiisay aad iyo aad baad u mahadsantay
kartay la waday bay u taala la uuri bay u taala wala muuse bixay u taala war arintan ay qaranka Soomaaliyeed bay u taala sidoo kale bay ugu igan xariir ee buule barta joogta waa u taala buule barta sidii ku noo sax haday maqla yar mad Soomaaliye inta buule barta joogta ee la jalaas joogta u taala haye marka umada Soomaaliyeed bay arintan ay xabi salaan waxa weeye wax lagu ooyo wax lagu ooyo ee qorban ku sheegaya salaano waxa weeye een qaabashada berbera maxaa xiga Fariid boosaaso boosaaso yade seeli ciyo hobiye iyo igaraala Ukraine iyo wax xiga de Soomaali oo dhaxitaa tarwaad wala waxaan jecelahay inaad bulshada u sharaxdid bari kamp maalin meen oo amhaar ku Ukraine oo su'aashaysa ku diinaya intuu saldhig ka sameysto iskamaana awoodna maanta maba waxaan ma aakeeyeen iska celin karnaa 10 sano kadib hadduu dhaamo 6 sano kadib uu saldhigeen oo ga sameysto oo berbereen oo digo maxay iska caabeen iska celin hadaan maanta garan yahay ma ka baxa adiga oo mad Soomaaliye baa la wadaagaya waa heer berbereu heer berbereu waa adiga istaan ila ay ka yaaba ii reer geeso wa imika waxa la diyaariyay military in hargeysa ilaa wataale ilaa berbere ilaa hargeysa la dhigo sax ee dowladda federaalka waxaanu ku codsanayna oo nu ka baryayna inay maxkamad caalami ah la fuuso sax oo dacweysto oo anagu deesay baanay waanu hooyni dad baa haystay anagu dowladiinay oo haystay inaanu dowladda ka shaqayno oo dowladaanu wax xamay Allaah yuusuf Ibraahim oo caaw barnaamijka waan wada qaadanayna telefoonka mar qura ayaga bixin walaal qof kale kama qaban doono insha Allah taala waxaan wararka ku hayaa caawo dhanaanu kuma siixan adigu intaad mashquulsanaan madan aan kuma mashquulsanaa dawladdeena Soomaaliya arrinkan horta waxay u gudbisay United Nations-ka sidoo kale Arab League oo Arab League oo Soomaaliya iyo Imaraad ku wada jiraan iyo ururka Islaamka iyaduna ma hawl yar laakiin af diblomaasiyad ku hadlaysa dadkan leh may dawladdu wax ka qabato waxaan kala ogaa adoo maanta dhindhinayay oo meel eegayay oo dabcan dawladdana hadii ay nimankan leedahay horta waxaan waa Kambani Ibraahim oo maaha dee dawlad maaha laakiin DB World waa shirkad kambaniya kambaniga hadii dawladdu la soo safato dawladoodu ay la soo safato dawladdeenu dee safiirkooda u yeeraysa mal markaan arrimaha aniga iyo bulsho Soomaalida noo yar sharaxdi ha ee waxaan walaalin sheegayaa adiga ummada Soomaaliyeed wax kala wadaagaya in naayib wasiir al-kharijiyya wax lagu magacaabo naayib wasiir al-kharijiyya waa ku xidhanka wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Imaaraadka Carabiga Muslimiinta inoo shirkareeyo walaalayaal ay isag haye in iyagu labiyo toddobaad kibi dowlad noqdeen inaguna lixda kibi dowlad noqonay sax waa masiibooyinkayna haysta Soomaaliye sax meelaynu isdignay ayaynu ka wareynaa maanta waa qodob waa qodob marka ninkaasi wuxuu ku hadlay wuxuu yihiin dowladda ra-iisul wasaaraha ay la hadlay buu yiri ee Imaaraadka wax ka sheegay horta mitreyka talayaa buu yiri mitro haye dabeedna wuxuu yiri wuxuu raaciyay mitraaga talyaan buuri jamhuuriyadda ardu Soomaal waa Soomaaliland buuri weeba ardu Soomaal ma oranay luqad carabiga jamhuuriyadda ardu Soomaal baa weeyaa wuxuu isagu jamhuuriyadda Soomaaliland haye haa ee waxa uu leeyahay baarlamaan bay leedahay waxa leeyahay majlis shuruuq waa baa ee guurtida haye intaas Israa'iil wuxuu iyagaan la hadalay iyagaan la heshiinay kuwana way iska daalayaan buuri Allaah ya Ciise marka wal maxaad kala socotaa kulid raisul wasaaraha saxaal khayr wuxuu ku wajahay Washington Ibraahimo dadban dadku hadaan indhaha la iska rideena in yar garaale ah walaal waxa jira qodobo caalamiya oo article koobaad ka labaad article 1 article 2 of United Nation status of United Nation states wuxuu xaqiijinayaa Soomaali af Soomaali baan ugu sheegi doonaa waa dad Soomaali la hadlayna article koobaad iyo ka labaad ee qaramada midoobay yaala wuxuu si toos ah oo aan muuman ku jirin uu cadeynayaa in dal kastaaba uu dhulkiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisaba uu xaq u leeyahay marka dawladdeena maanta walaal halka positionkii inoo haysa Ibraahim bal waxaan ogahay in baarlamaanku ay dhaahdeen oo dal xayuudi waxaan ka fadhiisan arrinka noo daaya baarlamaanka dadka niyad jabsan maxaad faraysa si fiican ay ku maray dalxa aad baan ugu mahadcelinayaa professor dalxa
وانا saaxiibkii dhowaad baan u jecelahayo kaftankiisa waan jecelahay barson dalxa dadkuna ma oge waxa weye nimankaa saaxiib baa oolay marka dalxa aad baan ugu mahadcelinaya laakiin walow qodob baa jira nin kale ayaa mahad cabdalla cawd oo aan rabo inaan soomaali u ka dhaadhiciyo cabdisalaam adigiyo soomaaliba baa dowladda lagu qaybsada mid kamida ayaa show dhirtu ku wada jirtaa haye dabeedna dee waxaan anagu qabiy aaladan iyo waxaan garan maaye inaguna ku kornay uma soalaydan raalli hayga ahaato haye waayo dee waynu dul istaagaynaa xaqaan u galayna Fariid Fariid soo daawo walaalay cisig marka show nin ciida galaaba lagu qoray bay dhaba inuu dastuurka wax ka ciidi ilaahdo haye dabeedna ninkiiba ma sayray maxaa dalaawad marka wuxuu ku leeyahay dastuurka hay'adaha haysta hay'ado oo mahad cabdalla awalow haye ma markii mahdi guuleey loo dhiibayba ma seertay haye walaashiina iminka facebook ay ugu jirtaayo waa raali gelinayaa laakiin isaga ma haysto laakiin walaa waxa haysta anigu dadnimadayda iyo qabiyadeeda Fariid ma qaysa gobin waa si fiican walaal Ibraahim waan ku raacaa barnaamijka waan ka xumeyn aan ku soo qaban kari waayo waan ku faraxsanayn inaan ku soo qabto mar haddii codkaaga lama maqlayo waad la joogtaa Ibraahim Mubaarak wiyo walaal dhammaantiin noo sheer garaya waa taariikhiyan dhab ah anigu ciddu doonaa noqdo dadka Soomaaliyeed waan wada jecelahay Ibraahim waad ugu waxaan jecelahay inaad ugu soo celiso walaal inaga iyo fikirkeena horta mar inagu ma xaynahay waa dadkan weyn ugu dawaqeenba waraaqku doonaa sheegtay wuxuun bayeelkii dadka kana faqaanay suu xun walaal ka inuu meeso jeedo anagu waan ka kornay qabyaalad iyo qurun qaranimada Soomaaliyeed shanta Soomaaliyeed baan u taaganay fikir xor ah ku hadla barnaamijka Ibraahim waxa run ka hadal kaygana inta badan waxa la yiraahdaa aragtida xorta qabiil iyo qurun niyaro maalayacniyaba qabiil ku wareega Ibraahim walaal waad ku jiraysaa Alaya Cisig marka walaal ninkii mahad cabdalla cawd ugu masayray dastuurkeenii wuu baxsaday hay'ad caalami ah haysta show wixii baan intaan soo gaadhay wuxuu ka masayray uun mahadkan mahdi maxamed guuleed ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa faraha ku qabtay oo bil ahaan dee la yidhi forbenfeska dee marba qabiil bay wareegaysaaye sax marka ummadda soomaali waxaan u sheegay war dastuurkeenina faraha kama u bixin wuxuu mahadsiyay uu nairobi ka sheegana waa barkuma taal sifmaha soo noqdo labada kun iyo samtigii cartaa ayuu xildhibaan ahaa ilaa maanta waa kuma walaal kaa bal magaciisu u dhaafay igu soo celi waa kaaka xildhibaanka waa kuma mahad cabdalla cawd baalay mahad waa bir mahad cabdalla cawd haye walaal maxay soomaali u heli waayey ilaa soomaali xiil bay badnayde waa ilaa aniga ogeyne waa maxay ugu heli waayey ma anagu noo keenaya labada kun iyo sideed iyo tobankii inuu yahay bisuur baa maqan hay'adda haysta maxuu ugu hilin waay aka ummad soomaaliyeed waxaan u sheegaya meelo badan oo laydinka soo geliyaa jira waxa laydinka soo geliyaa kale ummad soomaaliyeed haddaan maqlaysaan war ma lay maqlayaa horta si fiican si fiican la yeecisig walaal si wanaagsan oo gubnimar baa lagu maqlayaa la yeecisig ummad soomaaliyeed walaal waxaan u sheegaya meelaha laydinka soo geliyo dadka commentiga soo qora ee dhegaystaan ee annagana caaya ee wax kasta ka sheekeeya waa xarashi waa siyaasad laga shaqeeyey laga shaqeeyey laga shaqeeyey aad oo rag tababaran oo dadka tababaray idinku malee ma dareemaysaan goorma garan doontaan dadkaasaa iminka tababaran oo caadiya niman horo ma aho dee hargeysa ku noolo burca ku noolo ayaa la odhanayaa waxaa lagu siinayaa muxuu ahaa $100 iminka Ibraahim oo hadlaya cay dadka qaar maan fahamsanayno horta Ibraahim bal waxaad u sharaxdaa dadkan horta maxaynu isku haysanaa inagu ma qabiil gaaraanu haysanaa ma cid baanu haysanaa mise qaranimada baanu ka hadlaynaa lamana ogola Soomaaliya qofku hadduu qaranimada ka hadlo oo la diido oo waxa halka kaa inaga salaamaysa in iga raalla Ibraahim Safiya Maxamed oo halgamaaweyno oo nolofna waanu duceynanaa Alla iyo Cisig Safiya soo dhow waxaan jeclaan lahaa Ibraahimow bal inaan in yar walaal adigana adoon yar iga raaliya waxaan rabaa inaan bulshada u sharaxo dadkan leedahay kurdida Ibraahimow say la soconaba 300 oo sannadood bay cay iyo propaganda shubeen oo ay lahaayeen dowladnimaan doonin iska daayanay dowlad noqdaana
وادت كين الملاهر جيسي إبراهيم كلا ولاي عيد الله صباح يجي بابا لو كلا طريبة سوريا يا العراق يا إيران إني دولت هلا إن هذا الكيد بالدابة دنيا إسلام أو دل إسلام أو لقو صوت رأي يونات نشكنا هذا الكيد بالدابة والله سعتين وسود سودان هذا أنا دل كاسو كريستن هاي سيدو قرات دل كان يرى مراكش لنا ونكوا كامرون با سوق نو نو كامرون ما هو لنا مراكش لو ونكوا هنا لده هذا وسطن صحراء صحراء قبل إلا حتى عزنا ما اعترافين ولي بيجوا يسقوا ده عصام هل كان سومنا هذا الكذا بدأ قبيلة قاربان أو قرين با وهل قبيلة بدأ دون يي إني يقول هذا ونكوا هنا ومش رأى ولا شميلة عبد الله على عزم عصام عصام ولا فريم با هل كان مت سومنا ده متن هي اللي جيسني سه هي يلا دي قبا هي أنا كيف سه جيسني سانس كان هي وال إن وحوي وسنجلي يضربهم تو وحوي ي ي ي ي سمرارو ده إذا كان بس كقولي تا سبب وصبيني صح وحن كل سببيني يا وحوي وحن دول ميجان صعدة سير لا يلا سير سحاب ور أنا وحن وص وحت العالم وده خبر خصوما عليه سا هذا وين كبد اللي وده خبر تيجاني سا صوما علي ما يبغى شابتنا سيفي عن قبيل كستوانو نحن قبيل كستوانو واتهاي وحنا نو يبناهنا بقول كي بس عشان نادي ساقط هاي تيمون آبا هادنا عاور سنجري وحال لكن نيني ساقط رأي ساقط صورة كروي وريهر جيسا وهر جيسا صحة ووطن صحة أوصو ماردنا تهاي بلوغل الوحة مياني معجساهين والله يابل هاي عاوة نسوك هاي دايبا وايو هدان سوى مالي طلقو آلي هون نسو الشيك وحما شغيني يام نيو نكن إغير دابا إبراهيم هاي قبل حوار القف بات تلفونك عادي يا سوكر عامي مغلسة ها قف قا صوت اي داوني سي تلفونك عادي يا سوكر عامي إبراهيم بيقول شري وحوار السبريس يقنوطي أولا يابا إذو كمالا واس كراني سانو ريه هرقيسا نو ريه برعانا إبراهيم الله يعيسك وانا دي وقت نيرو ريه هرقيسا أو وطني ورولي أو وطني خرش بدن قري أو دقالب بدن قري تمنى مركي وطني دعينا وطني نخرشي كواي كل مينو وحلو مقعب واي إلان يجي بابا سيب قوشيو وارس كده كوي كل ميو أوليني أسكو حافظه عين إيه أنا كان بدو يه عند ما يو عبسان عبد عينو وارو حاصل دمو أدل بدل ملوكي دواي ولا عند ما إبراهيم سؤال قرآن كوي الدنيا نيوقف كنا وجه إن إبراهيم ولا السداء بواركتها ميانة عيبة هين إنتو مر بقف دراويشة أما ورسنجريا أما الربعان تاس هو قبتر ده إن إنتو ليه بكو كبرة أدو مو حاسك سؤال مريس هناك باتها ها يسمع لام باتها يا دوبي mahamarka ay hoos taageen oo daawanayaan waarin badan ma u digay ibraahin oo aduguna wada digtay si kasta waxba ugu sheegay waxaan ka cabdadeysay oo ka dagaalamaya waalibeena cadaalada leh waan waa sheegan ka soo carood sheegan ka soo carood iyo soomaalnimada soomaalnima qaalisa oo calanka soomaaliyeed iyo soo carood siyaad barood inta la wax xaristay ma bal waxaan jecelan lahayn laba kelmadood ka tahay saad u aragtaan koor singaliye ku dhulbaantay iyakoo ma samaroon iyakoo halkana inagu soo doontaa wadani baanunaay Soomaali eena kaara Soomaali kale fogaan yaa waxa ugu dhaliye waxa soo dhin nimba kasmaag soo hadlay wuxuu yiri demeesha Soomaali markaa hadlay raadi maxaa ku keenay bal arrinka maxaad ku oranay okay okay arrinkaasa adiga iyo mad Soomaali uu duu istaagaya haye ee horta een waxan aad ugu mahadcelinayaa een waxan fikirka adigu kugu jira ma hay waa kala qula garab istaago haye waxaan aad ugu mahadcelinay ee qofka iga soo jawaabay waxa ku wari wasiirka dhulanta ka warramkaas ay tiri ee qofku mara haweenku deeli le halganka way nagu la jiraane sax ama hawataa ka noqoto ama dabana waxay ugu tiri waa siis soo soco haye ee Soomaalinimada iga jabinaya haye isaaq yar iyo jeegan yarna waxba ma sheegateen gobolnimo fariid fariid aye waxa uu sheegayna umadee aye waxa uu uga tabi walaal sidee fayno inagu waa Soomaalimo taaganay
كردمو شرفتاد ورا كردمو بوفي بان كرد والله يعني كرا وحي سومالي ما تكتور تدورن كاس سومالي ما يدير دي عالم كيغا مرلا باتا سوق عدري ابلين ورا وحي شرورا نيكو عدو عالم كاس سوق عدري ولا سحن عدري كوة نبه الدليم وغيرا هيا هيا قلونا بفريد كوة بيرقا قيال دي محابة محابة تصارع محلي مين محاو بودن بيك هل سيسدو صح عرسلاو عمر عبد الرشيد اوغبي دلقر بدقر دنقر دينقر ان اللهم عيالقر عمر عبد الرشيد صح قبرسي وسجلو صح مقام محاب وطريق تلاوة نعمة تيه أنك حتى ما هو على إبانو تتكن ما علنا نقول وارن العق إبانو بالله هذا إنك ما العق وارخوف قوان وسترا وتنية نكت أنا كأول كير استصوم عليه يا سوشيال ميديا أنا لسوكرا كوير إلى هذا قد هذا وين نيع وحك شكل يو سيم سيم وح وال كل ده لبنا نو ولا لبنا نو نسكبنا حالته إن نكل إلى هذا ناس الصورة أنا كر عليه هذا وكه الله بتكده ببرع سوى خلاص بخر عوار وكه الله سومالك تاني حق بولي إبراهيم ويني هوري برامج شو كده تشرني ما توي سو قاعد هذا الكودو وحاله حاله بورتشيس يمكن إبراهيم وينو بقول شراء بربرا ما أنت لقاته سومالي نيك قبيل كوريجي كومية كوريجي وعد وحني وعد كه قروين بوساسا لقاطني وحال قاطني هوبيو كسمايو لوما بحنا ما تين لقى هلا محمود حاشقة وحلمية سلاية وحلمية يورتمر خربا إبراهيم سؤال بينك ويديني أذكر عاوز برامج شو بقول شراء نمان كان مامور كان هرجيسة إسمه لاني أو حنكوش أكيا محي ولا تدخل وجود ضيع وحنا يجوا أقبلن إن كورن إبراهيم وجبيل ولا إبراهيم سؤال كنا كويديني هذا سؤال كويديني وديك شو أبي تونتها برنامج كنا وصلنا وضع سبعة جبيل نفس اللي ده يب سلام هو شارو خلا قريب تنا يجوا شو جن إتو بيه شيء ما لك أكتر والله إن أمد الصومارية دي هذه وحنا وداقي هرتها كلمة بكتها وحكتها إن كوا صوماليو ملحويه هنا الكوان بيعن كتر يا محمد عبد الله عند فرماتو أي كلمة دي الله كرامي كلمة دي الله كرامي الله شفه كلمة دي ولي مسحر لو كنت حقول حيسا ويجري تركوب على السمي وهم تركوب هاي لما نوع على ري هرجي سين تاسق قاضبة بوساس سين تاس برو بو حمر بدويني هاي لما نسومارو ولا نسوم عيسا هاي أنا كنت أمني هين أنا كنت ماي أرنبو يو يسكت دوبان ورنا كنا سوماليا بين تسو مريم بانمي هاي إيه يوري نشيو ده أنا كاتيرة سا هاي إيه مكولا واحد نسكو هاي سنة ما علم تبعي ده بلا صوت رباحه كبر يوري مسلية هاي ما علم تب بالويل صوت رباحه كبوس سو قصلية نقطة حلوة وبالويل حاجة غالي توا اللي نيمة ده سكي هاي ستوا عليه تقول نيمة هاي ستة سومالي ده إيه بلاديمير كه هروه قصرا وارك اسمعي إيه بلدويني ما رسكو ده ميداي هاي كم بربرنا كم بربرنا إيه بربرنا قاري بوسا سلا قاري لكن حاقو هري والله وبالله وطلاه إلى هريبة يقرف الرئي ورمي مغاية سومالي وارو وان كما قرنا وارو وروان اسكوهوي ما انخرن بحلوية تدمير حمد سومالي ده وارو وأني قاعد أقوله ورب الإيمان كواح يكون علنيا أولين دمان تود أشكر عسين أما وطن هاي النقطة أما وعد كنا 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 كله وروح أنا يجو قرن حيتك وهو خصبيا هديم كل هذا قبيلة بقى توب يا ما تبوته شو سرق كرايس ما ملك هذا جسم عبارة أديك أديك يوم بتصوماري بكلمة عوشة جيا ور خير كلا جلابو يقلبيسي تمرن يوم ربان يوم سينجلي يقبلي ما أقرا كرحت ما أقرا لكن أبتيالك حسبان لا يا حي أبتيال مريرة وحلل كود الشماليين وحلل كود العان كابلوكا صح ولينا على كباك القبانيسان أبتيال صوبها صوبها انت صفري فريد الله يعيسك أنا قلنا وراء الواحد أنكو سيدر يا أو تتكويسو كلمت ما أوضر البالي قهر تاقي محا إن أوضر لو غلطة قرام يا دقالة قبل كأوضر البلادي أنكو يديني سؤالي ميكا قبل كان أوضر الشيكتاني لين وأنا لسه ما لنا وحصن وأنا أقول لك ورا المشر اللي هذا لوجهايا إحنا سلاي وحدي
dhagax buudhiga wuxuu waddan ka sameynayaa isku xidha Djibouti jijiga dhulkaana laga haysto waa la joojiyey hab qabiil baan lagu joojiyey maxaa dhaqaalahan cunno qabateen baa ka saarnaa oo la dagaalamaya waxaa la dagaalamayaa sool gobolada rafid oo dhan sanaa qaybta sare la dagaalamaya miyay qabataa markaa in iyagina ay in yaroo walaal idhaahdo kan xunaymka wasiirka biyoolaha iyo dhowr wasiir iyo baalkii oo saylici oo waxba la weydiinba inay u daba dhilifleeyaan oo bal ibraahim waa arkaa ka waran oo dul istaag waxaan jeclaa bal arkaa dul istaagida kana wasiir baa la siinayaa qaar kale oo isaga oo faqashana uu joogaano de faqashku waa wax idaan wixii dawladda Soomaaliya marka waa sharci oo dadka lagu waalay dibigoodu way nagu ciyaarayaan waxa weey ninka doonaysana keen ka doonaysa saar midda mujaahid noqonaya midda faqash samaynaya wa salla alayhi wa Ibraahim walaal waxa jirtay bari dhawadana taariikhda haysan mooye dalka la yidhaahdo Masar baa waxay yimaadeen horta nimankani waxyaabo fara badan oo ummadan ay ka qariyeen baa jirta Masaari baa timi waxay buurahay tageen dabna xabaalaha loo soo saaray 300 sanadoodii wax noocaasa kuwaasna oo Ansaarda wax noocaas wadoota waa dalka Masar la yidhaahdo Yuhuuddu waxay Falastiin ku haysataa oo taada dhulkan anaga laakiin Masar waxaanay u dagaalantaa oo dhulkan u sheeganaysa Fircoon bay haysataa meedkiisi amisoon baa dhulka walaal maanta oo Soomaaliya iska kicin laa ninku yimi oo ciidana oo aynu leenahay warbalaan isla dhulka nooga taga bal ka waran walaal Itoobiyadan ay sheegeen haddii noo timaaday anaga kaxaynayaba abaan habeen ku dhageysanayay waxa tidi maxamed siyaad baan la laayay baa la leeyay wege koonfur ay ku waxtan inay gudeen la laayay de warun de maya koonfur hadli mayso xitaa koonfurta walaal kuwa xambaaraynaya iyo laftooda sax waayo way ku camlaynayaan war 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 anigu Soomaaliland baan horta maxaa koonfurta ii talaabinayba Soomaaliland adar magac gumaysta buu ahaa 1878 kii Ingiriisku noo yimi miidan meesha deganay jirin af Soomaaliga meegana baray meena meegana abuuray maxaa taqadid ka qaaday waliba Ibraahimo adumana waxaad ugu tigi raaleh oo ana adigu imkii garaaleh oo qaar war Sangiriyan caawa runtu u sheegay iyo qaar walba taaba adar u sheeg walaal ku tumanaya war Sangiriyo yadul baanto dulbaanta waxaan ogahay walaal walaabaan u kala qaadayaa caa waliba macaa dulbaanta labaan u kala qaadayaa dulbaanta nugaalada Ibraahim wada gaxrisan anigu dulbaantaana qaanaa waa Yixiye Cali Gari Barkad Khalid nimanka la yiraahdo Reehagar warnu kuwa ciideed kana qaanaa hayaag kulaada hayaaga nimanka la yiraahdo Wacay Saadanka Hebel Samake Axmedka warnimanka soo dhana waxaan ma yeeraan laakiin sir dulbaanta kale maa taa siyaado taa siyaad kuma xogaa alla ay cisag ninka agwaanka ay walaalkay shaakiriir uu daawanaya noolow dewa waa gum galabay cheedo aan ay ma ayo laakiin sidoo baanta waxa arkaa qabow oo qoyan oo inta lagu reey Soomaaliland baa tiin waxna caasabaatiin waa min aan darawishay darawishti la sheegay nimankii dagaalay jiray min aan urbaanta ay ee gaalkii diiday cadaanka ina xala soo qaadatay ilaahay baa igu waxyaalaha iga ooyisii arkaan calan yar oo buluuga macnay samaynaysa ina soo qaadatay baa ayaa jeelka bandheera loo dira bale imika ma wada hadlayso de wallahi waru taa ibraahimo marka inagana halkan inaga daawadaan halkan ay nagu soo doontaan
war heede guri bay joogaan maraykan bay joogaan maalaydan aftuuba mid kale ma aftuubantiin baan warta ka argaysay burcay joogaan wallahi way aftuubeen oo waxa lagu haystaa munaafaqad baa lagu haystaa walaalayaal maxay ka nadeen hebo علي خليف كرهنا كاربا علي خليف كرهنا هو منافق نمبر 1 والله او بالله هو طول هنا الصومالي ما كشغلين و هو كشغلين يا بين بو يدين شيغي انو با كو دلو سخدو انو با انت بدنو فريدا و انو غهي او يدي وريبا او بايتين و انو كسو عليا كو شر انو علي غري علي علي السلام السلام الهند جنينا بحنايا هيا ورد جنين سي او ينيد بحنايا يا علي خليف كاسدي هو بدلي هيا wuxuu isku dirayaa imika reer khalada baarsana iyo oo dagaalka dhexdhexay inuu raxmud oo goor baa baa dhexdhexay oo dagaal beeleed ee iyo caali iyo wax haye war arinka absalaam oo adigu ka hadal dubaantii ma jeertan la isku diro ee hadii baarsana iyo raxmud istiraan dad dubaantii ma jeertan oo istiraan moqti Allah yuusa waa rubanta firdeeyaan arinkaana waa waxan karo caawo aan baaq halka nabadeed uga diraya hayeeg iyo nimankii loo jiray Caligari soo Caligari maaha reer Hagar oo iyaguna isku leenaya niyo warkooda waan hayaa meel baa dagaal ku dhaxmaray waxaan leey dagaal toojiya walaalayaal dagaal toojiya in dad isku mid ah tiinay helbaatin xiliga lama baana dagaal halka ay soo qoran walaalayaal iyaguna waxa isku leenaa dad socod nimankii loo jiray hayeeg iyo reer Hagar oo iyaguna meel isku leenaya ayaan maanta meelaha qaar ka raacsanay ah ma hayaa geer reer Hagar baa masal waa in reer Hagar iyo Caligari waa hayaa iyo reer Hagar aan iyo hore isu qabteen iyaguna way nu duceynayna ila ama rawayn siinana ha hor fadhi ha walaalay Ciisag Maxamed daw hor fadhi baa walaal isku leeyeen iyagana waxaan leeyahay niyo dadrawishti horta daraawishta walaalayaal taariikh horta ugu walaal la dagaalamayaan runbaa waliba caawo walaahi qayb kale oo aan ku darayaa Ibraahimow Soomaalida wadaniinta ee wadaniinta dhabta walaahi waa la yaqaanaa gaalka amxaarka midna uu yaqaan imika nimanka ma raaxanay gede degay meesha lahado ma aha anuu qabiil waxa ka moodo waxay degaan gede iyo meesha lahado qaybta gobolkan kale ee lahado Galgaduudna qayb ka degaan ma raaxan abud waa qeyb meelaha ee Galgaduud marrahaanku waa wadaniin dhaba iyaguna dhulbaantuna waa wadaniin dhaba kuwaan dhibaato haysta ma idhaahdaa madaxweyne farmaajo waa marrahaan war dowladdu ma gaadhaba madaxweynuhu waxa uu ma qabto cid kalena waxa uu ma qabato dhinac Kenyan baa kala dagaalamay dhinac Ethiopian baa kala dagaalamay waayo waa wadaniin dhaba niman kanina walaahi waa wadaniin dhaba wadaniga horta markuu laga dilayaa calankan ninka uu calanka miyaalay bal talabaad ninkan mas'uulka ka calanka dhulbaanta afar tag saacadood ama boohooda joogo ama meel kasta joogo hata waxa loo kala boobaya ee Badbuudlaan oo xaysanayso maamulka Badbuudlaan badaayo xaysanayso Soomaaliland iyo waxan siyaasiyintooda khalkhal loogu furay reebooda la guriyo gobolnimo reebooda halka uu tagaa waa calanka Soomaaliya wax kale walaal aan loo dagaalamay ma macdan bay siin kan ma dhaqaale ka istay ma loo dagaalamay ee Cabdisalaam waa eray waa mid kaliya waa buluuga waa bis waxa loo haystaa kale buluugaas jecelin qofka buluuga jecel aanu kaasan walaalna kaasan la dagaalamaya wallahi buluugga oo dhan walaal la dagaalamaya marka kuwa horfadhi isku dagaalaya reer Hagar iyo nimanka la yiraahdo Allaah mustaan Allaah raxmaanka iyagana halka la qaboojiyo waliba reer Hagar oo deniga daa ciyaarta hayeeg oo keere furbentin Allaah iyo Ciisag awoyal idinkuna naga yara joojiya inta looma baahna xilligan Ibraahimow boodo video walaal soo Sudan siira football oo ga jiray meesha laado een Sudan ta saxda mooga kun Soomaaliland iyo waxa ku hadla waran mooga Allaah mustaan in dunidan aanay ogoleybo qodob ku qodob ba dhigaya United Nations in aan dal Islaam loo qoleyn oo ku soo biiray dunida international community ga wada tawara lama oqola sidoo kale laakiin wala dunida mid gaara Soomaaliland tan loo iska xiyaqaysa ninkii loo jiray Hitler Ibrahim oo wuxuu war dunida waxa ugu nacaysan Faisal baa rabaa inuu dul istaagtiyo ninka dalkiisii oo la qaadanaya ku kaalmeeya barimka Faisal Cali Waraab oo dalkiisii oo la qaadanayo 4 ila 10 saac laakiin soo waxan aan fariido isaguna dhowr jeer ka hadlay oo Soomaalida saxda ninna maanta xusiisay oo Heeban Cali Jeelal leedahay Allah haday oo Allah karam salaam Cali Jeelal war Soomaalida halka waxay kugu soo qoreen raarkee waxa ka salaam Cali Jeelal Allah fido wuxuu ka baxsadaa ku qarax wallahi wallahi salaam Cali Jeelal Allah haafid waru duceeyay waayeen soo qora waa halka ka kuntiye allo soo duceeyay salaam Cali Jeelal oo qoro sidoo kale
هلو سود عيان واحد مقصود در إسماعيل عبد إسماعيل سمتر بروفيسور كيسكنا الله هدايو سلام على الشباب شو أنتوا بتقولوا الشباب يا وحصلوا نجوا بالبلاد هو وطني دبا ما ترى وطني دي بروفيسور طلع حلفت كيس هو وطني دبا ونكل هذا حلي ما سكري هو وطني دبا ولا نروح ندرس تاجنا قار حيوان مشاروس جو قوي كسوت شيء ده برعية هالجيسية أو طليه ملاك سوت شيء ده أو عن هرنا هيم وحبابك ما تشلبا هل قاعد يسكت صفر فريان ورحت كوا صنع قطها كوا ماشى على قط طريق دانيو ولا يرينا لك كأننا كوا ماشى من تقاعد ولا بحن دقني ودريا بحن دقني ودريا عاوة دك أنا وصل هربا إيوة أنا وصل حريدة ده سو ما علينا أنا وصل هربا لكن هنا وإحنا جو شطان فوقف عي وأنا جم وحنا يدار عرسو ما يصير دنا خطر ولا واحد كروح بتاني كروح الدبانو نيوم ما جي عيسى هذه شر ويشر أنا كروح الدبانو الله يعيسى جسقنا إبراهيم ونكروح الدبانو وطن الدبا أوسنا غير مقدشاو إنت بدن كهالله روح الدبانو ذكوا شري وارمانا قف وقف عي ما هذا هو قف وقف عي أنا عن هنوصل التلفون كينا قف نقول برنامج صو صح بالله عليك هذا سؤالك ثاني كبرني ما إبراهيم والله قال رح تقول رح برا إن الحين سنور هذا والله يعيسى نكا وأنا ما كحل دبانا ذا النور إبراهيم كسير بان ربع ولا إن إني رحت أديك هالك آية دا القرآن كان يسح يدون إن شاء الله تعالى ولا إن قال سو القرآن كين وش هجيبه آية دي مك كل إني رمح ربع إن آية القرآن خلته واحد ورنا سآية دا إبراهيم يهودي النصارى إن الملة تود قاتل دي الدين تود قاتل ما يقول يقول فعلك عامة آيات عن أمد وشيكي آية ما يمقلق عن طبع أمد ها سفي عن قبنيو وحوي ولم ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم ولم ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم أنا أخوها هي ما إن شاء الله الله يعز محالك وقسعد تلتك أنا محارنة ما أنتش على سنة فعلك عن ما يلان إلا الدين تود قاتل وارو ولكن يجب ان يكون هناك امر اخر هو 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 ان يكون هناك انت عايقا مرأي صبرك شركة ليجي ويوكا سيئي هذا يوم تصمالي دون سيئي واردون كيو الله قاطي هذا العبسلان كوه الله يميني بلاهي كوه الله وحتاري مايو واربيبو الله قاطي لقاذي بوساسي لقاذي واريالهين صوماليي قرما تلو نوغان دون تان قرما نوغان مباري دنبان نوران دون تان هيل بغلا بحقو الله ما والله بلا إبراهيم ولا كيسة ولا هني يتشبين إبراهيم هذا قلنا متبع فقوس تريه هني يتشبين وحن حير عالمي على إسلاك ريا نما كان ولا عنو قارن كان فقوس شجع نما كي أدرك ميسي إيه هالقصة شوقي ولي بحس بكان شجع تاني وحن شجع ريا مع الله وضني ولا سعدور حنا ورنيه هو وان اللي يجري ليه هذا بقى عن قل قل ميسنو وصل العقد اللوغة قادة دولة فدرال كيس سومالي إلى الإمارات العقد كرمنا لكن سيرنا وحن الشقينين والله ويبادي way her caalami ah isla galaya war article ka koobaad iyadoo englishna war waanu sheegay bulshada shabaab bulshada Soomaaliyeed article 1 and article 2 of united nations states clearly that the territorial integrity or integrity of sovereign of nation state qodobka koobaad iyo kalabaad waa qodobka koobaad iyo kalabaad ayaa damaanad qaadaya in dal kastaaba state kastaaba oo territorial dulki soodan iyo integrity sharaftiisa guud iyo sharaftiisa soodanba oo isagu madax banaanyay shirkad yar oo leedahdo DP World awood u maraha DP World dhowr muddo laga soo dacweeyay imkaba raisul wasaareena Washington im ku sugan yahay bishan 10keedana dhamaan labada aqal ee Soomaaliya aqalka sare iyo aqalka shacabka way kulmayaan madaxweynaha qudbadeenay arrikaasna uu yeela إبراهيم دون واري وارد هور وارين شرح مالو كلا بحيا نما كان بين بين لوريجيا أول هرب واحد مغلس يقول قدر بنا شرق وقع وشرع لكن تدخل لك واحد إبراهيم يقول هلاو شعب كصومالي أدي يا دون صرامي أنا ألبا خو صرامي وان إموشن ألبا نقضي
waxaan halkan ka salaamayaa shankaroon axmed sagal hibe maxamed nuura hibe maxamed allahuma salli cala maxamed mako duuliyo sare mako dadka noocaasa ayaan salaamayaa markaan iska qiiroodo iyagan la sheekaysanaya wallahi cabdisalaam walaal aad baan ku jecelay adigu mad sooreeyeedba laakiin mid baa jirta war soomaaliyey toosa toosa isku tiirsada الله يعزك ولا الله يك الله يبارك الله يبارك ولا مركز هذا كمان وانت صنوان طبعا هو شيء جاي إن أنا واحد ولا السكبين يهين وشالوا خلاص صار هذا سوق هذه قبيلة واتقرن سات هذا إتو بيه تبوت ونشيس لقرن أي كدقين وأنا أعرف كيف نشرن قدر ما نشرن حلو كوكلا تيو كلا مركز أنا هو روري ولا واحد لا ويا إسلام ما قدر بقى سفارة كرجيسك واحد مويسكا هذا يا مورال وحنا ديكو دهدان وحنا نترين ابراهيمو دون واري وعيالك ووران يا وحنا قرتدا قارير مالا عكس صوني عليه وروحها سو مش غينيان شرعي عيدنا كما سرسو دنيدنا تي دنيدنا شرعي يا ويلا مركا وران وحنا وانا من اسكا هذا يا ايغو سو جيدين ريونيا ابراهيمو ادات ما كو سلام يا مورال ان يرون يغو جرانا وا سو غبغبين يا ابراهيم وحا دحداي ونينا صاحبني با وخي غشيكي قيسو ان يرغا حاله waa soo gubernaas murmay ka baxayna bay ninka wuxuu joogay wuxuu iska dhiibay dal kamida dalalkan Europe mid kamida dalna kaambi iska dhiibay nin Soomaaliye baa kaamka waxa iska la dhiibay nin kale oo Soomaali Ethiopia oo isku dhiibay inuu Soomaali Ethiopian yahay tabana marku Soomaali Ethiopian isku dhiibay ayaa hadda jar wuxuu isku isiro ee dalka soo dajeeda meel baa la wada dajiyaa inaad la socotayeen kala mooyaan qolkiiba afar qof iyo waxba noocaas aya la wada dajiya kadibna allah musta'an aksaran kismaayo dhuxusha laga dhoofinayo kor istaag waan kor istaagna waan ahmeed ma ka doonaa markasta oo ka hadlayna waad ku maasantay noo ka ta ka hadlaya imka idigeysta idigeysta umad Soomaaliyeed walaal akko u dalac wuu ku dalacay walaal nin baan ka noo soo qoray kismaayo ka hadlayo dhuxusha laga dhoofinayo horo dhuxusha kismaayo laga dhoofiya dhaawacayga qalbiga iyo wadnaha weeyay dhuxushana al shabaab نما باخر نقول كلام عقبسين احمد مروي عقبسيا سيف يعني مكا لبعد هو هيستا احمد مروي العقب كقاطها الفيران العقب كقاطها وانا كوي هشيس هيا ديو لو لا يسكح لنو صح ما هذا القاطرة ديو حكا هذا المية سعيان يساون ماي وانا احمد مروي نفيني الفيران نفيني كوبني فريد فريد الله يعيسك الله يعيسك walaal taasuna waa gobnimo xitaa waxaan kaloon yar anaa qodob ilaaway maan dhooto wafti ka socoto walaal masar baa hargeysa yimi balana faisal xin maala yacniga oo maala yacniga waxay ka ay damac ka dama qadeen dabcan dalka la yidhaahdo Ethiopia arrimo sira arrimo sirta xitaa arrimo sirta dibadda ku shaq caawa ibraahino mid kale halka aan farino marinaya dowladda Soomaaliya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dad wadaniin dab oo Soomaaliyeed uguna farintana soo faray waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxa jira ibraahin oo arrimo top secret leh sir baa jirta wax leh ciidamada inaan sawiradooda media lagu baahin oo aan lagu baahin mediaha aan ciidamada haday tahay sawiradooda haday tahay hubka ay sitaan haday tahay hawlgalladooda walaal taa u sheeg oo social media ku jira waraal waliba mid kalena waxaan uga digaynaa dowladda Soomaaliya oo aan leenahay billaahi calaykum haw digina waayo waxa arkaysaa nin taliyaayo military ka mid ah oranaya allah musta'aan talaabo ka qaadan al-shabaab oo qaraa maal shaadin ba meel wax ka sameeyay looma baahna in loo sii digo ilaa hadii loo sii digo waa ka dhaqaaqayaan ma meesha taana dowladda Soomaaliya anagoo ku hadlayna afka wadaniinta Soomaaliyeed waxaan leenahay ciidanka Soomaaliya taaka digtoonaada hanana joojiyo arrimaha militariga top secretka ee media lagu soo bandhigay aniguna joojin facebookyada yaan lagu baahin yaan lagu baahin ee haday tahay waa sir weyn waa shacabka Soomaaliyeed dhimaantoodu arinta arinka iyaguna naga codsaday marka walaal waa arrimaha sirta oo ku keenkeene dee Faisal Maala yaani oo sirtii ay ku wada hadleen iyagii Masar ayuu banaanka sheegay Ibraahin waa arkimaa ku dhamaystiray walaal ninkii Soomaali Ethiopianka ah wixii ku dhacay ee markuu Soomaali Ethiopian sheegtay ayaa waxa la geeyay qol afar Ethiopian oo wada degay waa kaamkan Yurubta
habeenkii bay wixii uu lacag jeebkiisa ku jirayba ka xadeenba iyo alaabtiisiiba. Subaxdii markuu toosay ee uu jabadiisii baadhay wixiiba waayey buu qeyraqeeliyey, sidhu waxaana laga qaado waaba garaaceenba way dileenba. Dabeedna ofiskii iyo qoladii receptionka u tegay isagoo cabanaya, masele war maxaa dhacay, waxaana laga sameeyey, waxaana lagu xaday, nimanka wala dagaal sudhe mase ku dhahdeen iyaguna may garanayno. Sodigii Itoobiyaanka hadda waa walaaladahay Itoobiyaan, adeer Itoobiyaanka baad la seexatay, maxaa dhacay de? Dabeetana Masaawa markay ogaadeen inuu yidhaahdeenba warshow Soomaali Itoobiyaan baaba jirtaba. Arrinkii buu sharxay Muslim maya, anigu dee Soomaali Itoobiyaan waxnu caasaban habeenki inana saaxiibna ma iga sheekeynayo. Aad iyo aad Allaaya cisag Allaha karaamiyo wadani dhaba oo xaqiiqo waliba nin dee aan anogahay oo dadka ehludiinka. Habeennimadii ayaa niman Soomaaliya oo kaamka kula jiray baa nimankii amxaarada u tegey, mase ku dhahay war maxaad ninkan aad waxaan u yeesheene idinkaabuu dhinaciina saabu ahaa Soomaali Itoobiyaan buu isku dhiibiyo Soomaali Itoobiyaan baa. Waxay ugu jawaabay Soomaali aan dhinaco, anaga waxba nagama garan, Soomaali aan dhinaco. Soomaali aan dhinaco waxaan Soomaali wasbi way garaaceenba. Walaahi Soomaalidu ka carri walaa Soomaali Itoobiyaan baana waxnu caas ayaa dabana inta dhiig ku wada karabay habeenkii u faqeenba, habeenkii bay wada garaaceenba Itoobiyaanka. Markaa ogo qofka Soomaaliga ama cirka u boot ama samada u boot Soomaalo waa kaa kii intuu Yurub yimi sheegtay Soomaali Itoobiyaan baa ee Itoobiyaanka loo geeyey idhi maya waliba Soomaali Itoobiyaan ma odhan wuxuu Itoobiyaan baa maray Itoobiyaanimi isku dhibi isagoo Soomaali Soomaalinimi isu jubta qolkii Itoobiyaanka loo geeyey. Habeenkii markuu qoralkana afar afar qof shan qof meelahaasa lagu seexday, markuu Itoobiyaanka la seexday ayaa wixii uu seex uu jabada ku haystay kala baxeenba ilaa maca dharkiisii lacagtiisii wixii sabada intay soo wada sakhraameenba waare ilaa raashinkiisii subaxdiiba toos ala waxaana waaye waxaan mase ilan waa furaya ka fara badan mase intay garaaceen waanaga bax isagaaba tuugaba waa majorid foodka laegayaaba dadka intay faran waa ninka ooyo mase kaamkii u tegey waxaana laygu sameeyey waxa noocaasa mase dhaa war sidinkii walaalada hadda waa walaalada baan ku geynay meel Itoobiyaan u lahayd sidin nuudi Itoobiyaan baan de waata bali wax ka dhay baynu dibadeentay garaacin bay dibadda isaga tuureen kaamkii u tagay mase uri maya anigu barkada Soomaalinimadii ileen waxa la yiri laba hore waa cawis jiileen weligaa lahaba biyo gororo gororo meel gudan bay isugu tagaan wallaahi weligaaba Soomaali ka car Itoobiyaan iska dhig balaaye iska dhig Soomaali un baad Soomaali bay surintinu ama cirka ama kismaaya ka yimaado ama Gaarisa ka yimaado ama Jijiga ka yimaado ama Jabuuti ka yimaado ama Boosaaso iyo Burcayo Hargeysa iyo Muqdisho ka yimaado wallahi Soomaali un baad anun baa hooyadaa wa Soomaali de wax bay ku rafataa oo xagaa ka timi gobolka uu wartay qofka qoladeeda ku wareera nimba isoo wacayo adigoo absaano habeen iyo maalin hadlayay buu leeyahay habar jeclay uu ka yahay oo maxaad ku falaysaa de waa maala yacni de walaa kamaal ibraahin oo dadka xabashada afsan waxa kaloo jiray ibraahin oo waan gabagabeynaynaaye dad xabashida ay dhashayba oo reera xabashiyaba in yar baan laabu jiro xudhay dadka nimaad u jeceshay hadduu duunka kaa noco adiga wadantiisii wada darajadiisii maxaa lagu daweeyaa ama lagu dabayba. Aad iyo aad Ibraahim maxaa nagu soo gabagabeynaysaa barnaamijka waan soo xidhana insha allahu tacaala ana warwarin walaal waxaana propagandadooda walaal runahay moodi dadkay waaraan adigu dee ma tiid inaguna mini dadkay beenta u sheegaan hadhgumaysi war waxaan waxba ka socon maayaan berberaan hadhgumaysi aanay dhiibi karin oo aanay dowlad heshiis la gali karin boosaasaan heshiis la gali karin haddaanay dowladda Soomaaliya waxa dowladda iyo federaalku ay wadaan unbaa walaal ansaxa. Aad iyo aad waa maasantay inoo soo gabagabey. Aad iyo aad baan idin salaamayaa meelaha ku sugan tiinba. Waa gentleman iyo saaxiibkii buu ahaa ninkaasuna Ibraahim Mubaarak, taariikhiyan Ibraahim Mubaarak. Marka walaalayaal, noolaada Soomaaliyeena tedareenkiina kor u kiciya oo qofkan idinkaan oo muraayade qaar baa jiray iyagoo qabyaarada wada haddana idin soo kabanaya war ninku haddaanu calankaa sidin waanu Soomaalinimada ka dhabahayn laakiin hadduu la yimaado xataa ka budlaan budlaan iskii waxaa la yimaadaanu ma jeclaysto federaalka dee muu keeninba laakiin saka yidhaahda ma budlaan baa kasoo jeeda yimid karoo yidhaahda ma Soomaaliya baa kasoo jeeda waxaas Soomaaliya naadir magac gumaysto baa
كسدد بغلط دبي استد كوه حنو يمتى سومالي بنا روح خلنا نروح سومالي دويا كاسو يعلم سومالي با جوبني ويدو كشرتا هذا بني سلامي دول نمدنا تاجرة قولي يا جوبني بو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.